jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolka ohio ayaa isugu yimid kulan cadaalad loogu raadinaya naciima cabdiraxmaan oo u dhimatay gaari uu jirsiiyey ninka tirsan booliiska magaalada colombos kaas oo goobta ka baxsaday markii uu falkan geystay arrintan ayaa loo yaqaanaa hit and run dembi weyn ayayna ka tahay gudaha maraykanka kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda qoyska naciima cabdiraxmaan hoggaanka jaaliyadda waxgarad dhallinyaro iyo weliba qareenno loo xilsaaray raadinta cadaalad loo helo naciimo ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ay lagama maarmaanka u tahay in cadaalad loo helo naciimo qareenka naciimo ayaa sheegay inaysan jirin ilaa iyo haatan warbixin laga helay booliiska oo la xiriirta qaabka uu shilkan u dhacay isaga oo ku eedeeyey in booliiska iyo laamaha ku shaqada leh ay gabeen hawshoodii waxaan maanta halkan isugu nimid inaan warbaahinta iyo bulshada la wadaagno arrinta naciima cabdiraxmaan iyadoo ayna wehliyaan qoyskeeda naciimo waxaa lagu diray gaari lagu dhuftay islamarkaana looga cararay ama looga tegay goobtii uu shilku ka dhacay arbacadii labaatankii abriil xilli aroor hore ah qoyska naciima ilaa iyo hadda wax wara kama aysan helin booliiska iyo laamaha kale ee dowladda waxay ku ogaadeen dhimashada gabadhooda warar laga helay goob joogayaal waxay og yihiin oo keliya warbixinada warbaahinta laka imaanaya kuwaas oo ah in shilka naciima ay ku dhimatay uu ku lug leeyahay askari ka tirsan booliiska magaalada colombos laguna magacaabo orteego waxaan maanta isugu yeeray miidiyaha inaanu ka codsanno sitiga iyo magaalada aanu degannahay madaxdeeda in baaris lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in nin buliiska inta lagu eedeeyo uu gabar soomaaliyeed maro ama qof maro bini aadama aan reerkeeda lala soo xiriirin ilaa iyo lix maalmood anigoo mahdi cabdiraxmaan jaamaca aabbana uu ahaa gabadha naciima cabdiraxmaan jaamac la yidhaahdo oo uu dilay ninka buliiska kana cararay buliiska maraykanka waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsiinaha badan inay maxkamadii ugu soo saaraan waxaan ahay anigu naciimo cabdiraxmaan hooyadeed baan ahay gabadhaydana nin ofashira oo dalka iyo dadkaba mas-uul ka ahaa ayaa gabadhayda dilay wuuna ka cararay weliba qaababkay u dhaamatay iyo meelihii laga soo qaaday kolley waxaa og dadkii soo qaaday iyo dowladdu intaba nuusyada way ka arkeen waxaan keliya doonayaa gabadhayda xaqeedii walaashay iga yar bay ahayd naciimo cabdiraxmaan baa la dhahaa allayaa raxman raxiim ma soo noqonayso ilaahay ha u naxariisto waxaan maanta isugu imaanay xaquuqdeeda in la helo markii 2021-22-gii waa wada ogeedeen george floyd colombus maxay promise gareeyeen intay transparency wixii dhaco wixii khalad dhaco intay dadka la socsiiyaan haddana u jeediin markuu imaamkeen dhimteen markuu haddana gabadhan ay dhimatay waa waxay noo sheegaan ma leh waxaa habeenkii arbacada ahayd gabadha soomaaliyeed ee walaasheen ah uu gaari ku dhuftay askari ka mid ah askarta magaalada colombus oo off duty ahaa sida ogtihiinba waa ogtihiin booliisku markay qof dilaan waxay isku diyaarin inay kaafargareeyaan ama ay qariyaan ama dadka ay lugooyaan ama ay daaliyaan haddaanu soomaalinahay waddankan baa ku nool nahay anagoo dad muslim ah haddana dad madmadow ah waadan la socotaa dadka madowga dhibaatada waddankan ay kula jiraan marka waxaan u baahannahay cadaaladdii si aan ku heli lahayn ninka dembiyada geystay ma ahan dembigiisii u horreysay shilal hore uu waxaa jiray involve ku ahaa ama uu haddii noqoto 2015-kii haddii noqoto 2016-kii haddii noqoto 2020-gii iyo haddii noqotoba 2021-kii markii ay noqoto 2016-kii mar uu dembiga geystay waxaa lagu xukumay 180 cisho deeqa soona warbaahinta qaranka colombos ohio